magaalada boosaas ee xarunta gobolka Barina waxa shirkadda Golis ay ku qabatay munaasabad ay ku daahfurayey internetka xawaaraha dheer ee loo yaqaan fiber optic. Munaasabadaasi ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin ka tirsan dawladda Puntland iyo shirkadda Golis. Warbixin arrintaas ku saabsan waxa magaalada boosaas nooga soo diray Cabdiraxmaan Ibraahin Maxamed. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka hoteelka Cayte ee magaalada Boosaaso ayaa ahayd mid shirkadda Isgaarsiinta Golis ay ku soo bandhigaysay adeega internetka xawaaraha sare ee fiber optic oo 13kii bishii hore ay si wada jir ah mashruucan xariga uga jiray madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha dawladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen masuuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari, madaxda jaamacadaha, aqoonyahanno isima waxgarad iyo mas-uuliyiin kale ayaa ugu horreyntii waxa sharaxaad kooban ka bixiyay adeegan iyo sida loo isticmaalayo. Maareeyaha shirkadda Golis Saciid Aadan Axmed iyo agaasimaha waaxda suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha ee shirkadda Golis Sheekh Fuad. Munaasabadda xafladani waxay ahayd in aanu ku daahfurno qiimo dhan ballaaran oo lagu sameeyey adeegyada shirkadda Golis oo runtii ay inii kala dhigdhigi doonaan qolada marketka lagu talagalay qeyba dhinkaas. Waxaad ogtihiin inay shirkaddu muddaba ku hawlanayd inay keento fiber optic oo arrintaas juhdi badan iyo dhaqaale fara badanba ay ku bixisay, aakhirkiina lagu guuleystay inaanu magaalada Boosaaso insha allahu ka soo dejino oo adeegaasi uu si hufan u shaqeeyo. Muddaba dadweynuhu kolay dhegtay u taagayeen in waxa ka soo bixi doona mudda lagu hawlanaa installation-kiisi iyo rakibaadiisi iyo tirxaanbixintiisi. Maanta waxaa soo gaarnay waqtigii la daahfuri lahaa. Golis ayaa horteeg laba faa'iido leh: kow, qiimo jaban; labo, internet speed-kiisu aad u sarreeyo. Marka Golis fiber optic hadaa rabtay inaad isticmaashid, garaac xidig hal laba labo hash, xidig hal laba labo afar gees af Soomaali hadaan ku sheego. Halkaasaad marka waxaa ka heli doontaa waxa halkan aan ka akhriyi doono ayaad ka helaysaa. Mas-uuliyiinta kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda shirkadda Golis uga mahadceliyay hirgelinta adeega internetka xawaaraha sare ee fiber optic, sidoo kalena ku ammaanay sida wanaagsan ee ay bulshada uga haqabtirto baahiyahooda. Marka waxaan rabaa shirkadda Golis inaan ku soo gabagabeeyo, waxaan leeyahay iyagana hadalkayga, sidaas wanaagsan ee aad u soo bandhigteen, haddaad suuqa kini ku noqotaan iyo haddii aan la wada joogoba, inaad idinkana macaamiisha ogaataan oo qiimuhu ahaado sidaa bala qaadeen insha allah. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa shirkadda Golis guusha ay maanta gaartay, iyadoo maalinba dabcan ku soo taagnayd. Golis waa hambalyaynaynaa waxa weeye hambalyaa leenahay iyo mashruuca internetka fiber optic. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay anigu shirkad Puntland gudaheedana ka jirta. Puntlandna ah waxna dalkayada ku soo kordhisay, waxna tahay kartaa reer Puntland baan u aqoonsanahay. Shirkaddan runtii wax badan bay soo qabatay. Intay soo qabatayna waa la wada tilmaamay. Keliya uun sida Beldaje Ismaaciil uu sheegayey in la sii xoojiyo xawaaraha internetka, haddii fiberkan yimu waxaan qabaa inuu sii xoogaysamayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahayna muxuu ahayday horumar bay wadaan, horumarka Ilaahay ha ku saaciido. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta Puntland uu ka jiro shirkadda fiber optic ama internet xor weyn uu soo gaaro. Maanta waa fursad qaalin u ah, aad baan u bogaadinayaa, aadna ugu soo dhoweynayaa. Shirkadda Golis waxaan leeyahay congratulations, shaqo fiican baa qabateen. Internetka xawaaraha sare ee fiber optic oo noqonaya kii ugu horreeyay ee abid la keeno Puntland ayaa hirgelintiisu waxa ay meesha ka saaraysaa cabasho dhowra oo ay bulshadu ka qabeen dhanka internetka. Cabdiraxmaan Ibraahin Maxamed, Cabdiraxmaan Bulshaawi, TV Giraadiyaha Dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.